dadka danyarta ay ku dhaqan kaamka fadfadhiisay ee wqooyiga magaalada Burca ayaa ka hadlay xaaladda nololeed ay ku nool yihiin isla markaana baaq u diray xukuumadda madaxweyne Biixi waxaanay ka codsadeen inay xukuumaddu taakulin degdeg ay la soo gaadho dadkani abaartu dhaafisay xoolo ay manaafacaasa jireen sidoo kaleeto waxay dalbadeen in lagu celiyo goobihi ay ka soo barakeen waxaana ay keenay bixitaankii abaaraha ilaahay subxaanahu wa tacaala xoolaha ku riday maxamed kaahin baanu aragnay markii la dooranayay madaxweynaha halkaasuu yimi waxbaa laydin qabanayaa buu yidhi labadiiba waa ku sugannaa waana ku fadhinaa adigu waa markii doorashada si balaas ay joogeenoo madaxweynaha la socday markaa balaas ay yimaadeen dadkana doorta bay yidhaaheen waxbaanu idin qabanaynaa bi haa maxamed kaahin baa halkan yimi markaas sidii baanu u fadhinaa waanu sugannaa dadka halkiina waa sugaa dhiciskuna inta biyaha loo soo sido ka jilicsan baa layidhi xaaladii halkii bay ku cakiran tahay weeye aada naga gaadhsiisaan haddii aad tihiin degmada garadag ayaan ka yimi gobolka sanaag waxaan ahay xoolo dhaqato reer miyiga baan ahay ilaahay baa waxaa lahay maal badan baan lahaa geel yaadhi bale baan lahaa deedna abaar baa nagu dhacdo waxayaan hawd baanu qaban galbeed baanu ka duulo intii aanu xoolahay wadwadnay ayaanu xoolihii halkii gaadiidkii wixii baa nagaga baxay deedna caruurtii baan soo kaxaysan deedna waxaanu isni gobolkii Burco ee soomaalini dhexdeeda la qabta meel biyade gobolkaasaanu dabeedna soo gal hooyna maanu sidin hantina maanu wadin dabadeedna halkan aan buulal iyo aanu maryaan dadka soo barbarinay saa laama garan waaye ku dhisan sidii baanu joognay wax waxna siiyeena maanu hel waxna kama qaadan beris bisil ama mid keydin ayaan Burco nago ka ururiyaa xaafaduhu iyo waxaynu qariin moodna nooga ururiya sidii baan ku jirnay waxaan joogay hadderso laba rabadaan iyo sagaal habeen oo dheer warka bixinta yadugu caynka biyuna cidhiidh baan ku qabnay hal booyadaan wasmaasiba odayaasha hore ku sheegeen hal booyadaan oo timaado intaan reer daraan ka helay reer toddoba qaadka helay noqdaan dee halkaasaanu nimi xooluhu arigu waa badnaa markii hore dhowr tiruhaa dee dhowrkii tiru waxba kama hadhayn waxba kama hadhayn neef kama hadhayn xabad kama hayno dee halkaana sanad iyo afar bilood aan fadhiinay oo joognay dee maxaan ku dhahayay waxaa laala wax maxaan ku dhahayay dee dowladda un baanu sugaynay iyo ilaahay dowladda iyo ilaahay yaanu sugaynay haa dee waxaanu doonaynaa dowladda wanaagsan iyo madaxweyne cusub waxaanu ka baryaynaa dee in dhulka ayagana la qabad siiyo waxna nala siiyo waxna nala siiyo dhulka ayagana lagu celiyo saasaan anagu jecel lah meesha sigadeed iyo dabeesheedii ciideeda iskaga tagno waxaanu ka soo barakacnay gobolka sool abaartii markii ay kacday dadkii hawd u guuray baanu ahay dabadeedna xoolihii oo xoolihii markii ay waddankii joogaan oo daadanayaan yaa dadkii xanuunsado dadkii baanu soo qaadnay dadkii baanu keennay gobolka dhakhtarka Burco dad badan oo buko oo nin baarlayso aan weligay sidii jiray oo igu bukooday oo markii horeba igu dukay yaan gobolka Burco keenay iyo dad kaloo bukooday oo shubankii ku dhacay halkan waxaanu deganayn halkan waxaanu deganayn sanad iyo saddex bilo intaa wax alla waxaanu ku helay ma jirto baahidii duruufeed eena keentay ayaanu qabnaa wax allaalay wax xoolihii dee aniga wax lagu yii soddon adhiyaa meeshii ku hadho kuma noqon oo dadkii bukaan meesha ku hay halkanaan ku hayaa dadkii bukay sidaa darteed baahidii duruufeed ee meeshii naga keentay waan ku noqonaya iyo dadkii dad bukana waan hayaa oo baarlayso oo liito oo u baahan daryeel u baahan oo aan iyagu dee sidaan u laysaga sido yaan hayaa kuwo kale oo waalidkeed oo caruuroobayna waan hayaa sidaa darteed baahidaa duruufeed ayaan meeshan la dhacdhacayaa oo la dabaaldegayaa ilaahay baana iga caawinaya waxayna ku nool yihiin irsaaqda ilaahay maamulka gobolka Togdheer hay-adda barakacayaasha qaranka Soomaaliland iyo madaxweynaha qaranka Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa sheedda ka daawanaya dhawaaqyada kasoo yeedhay dadka danyarta ee ku nool waqooyiga magaalada Burco waayaan liciga Ducaale Bukhaari Aerial TV Burco.